awal bu kasar kagana dib ku qabe xeeladiisa dhagaa iga jibinays aniga adiga qofan kugu doosanaya manahan qofkina afrika dis qarad waay anagoo madaxweyne helayahay anagoo kalkacayl kas naga abuurta anagoo qalbigeena ku weynyahay ani horta ha isdhihin baba jay haduu qof kale arko wajigu ku bedelnaa buu kuna aha isdhihin farmaajo qof kasta oo yar iyo weyn qalbigiisu ku abuuran yahay hal erey qof uu dhahay qalbigiisu uguma tirmaayo maanta maalintan youtubekan soo galay ilaa ay waqtigaana taagan yahay qofka gaalkayga taagan adiga waa jasaadnimo fiicno la-aantood ana muuqaal waa duuban karaa la-aantood ana waa lii ka saay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu akhyaarta qaaliga soo dhawaada kulanti waxaan u naqsadahaantiinba bliis channelka noo sheer kareen alla kareen oo kumanti kareen dadnagu cusubteena soo dhawow maanta arrinta baba jay ayaan bal yara eegi doonaa balna la daawada kuraaligama ahayn oo bilahaygama ahayn oo talahaygama ahayn